dagaalada ka socda waddanka Ethiopia wali waa ay taagan yihiin, inkasta oo la naawilayo wadahadalo dhexmara dhinacyada isku haya waqooyiga waddanka Ethiopia. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa dhowr qodob oo la xiriira arrimihii ugu dambeeyay, waxaana ka mid ah wararka ku saabsan dhinaca dagaalada oo wali sii socda. Waxaa kaleeto aan soo qaadi doonaa iyadana wadahadaladii iyo kooxda TPLF oo ka hadashay arrimahaasi ku saabsan wadahadalada iyaga iyo dowladda federaalk ee waddanka Ethiopia in ay dhex maraan la filay. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dadaalada wadamada caalamku wali waa ay socdaan, diblomaasiyiinta waddanka Ethiopiana dadaalo ayay ugu jiraan sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen kooxda TPLF in ay khaldan tahay wadamada ay ku sugan yihiin. Aan ku bilowno dhinaca dagaalada iyo wararkii ugu dambeeyay waqooyiga waddanka Ethiopia, weeye weli waxaa kasii socda dagaalo culus, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Ethiopia, maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada, iyo sidoo kaleeto kuwo taageeraya. Waxaa intaasi garab jira iyaguna oo garab socda ciidamada Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeeyayba garab weyn siinayay ciidamada dowladda federaalk ee waddanka Ethiopia. Inkasta oo eedeymahaasi aysan dowladda federaalk ee waddanka Ethiopia weli ka jawaabin guud ahaan marka la fiiriyo dagaaladu, inkasta oo la filayay in wadahadaladu haddii ay bilowdaan ay joogsadaan amaba lagu heshiiyo ugu yaraan wadahadalo, haddana taasi ma aysan dhicin. Subaxnimadii hore ee saaka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku kalahay magaalada Mekele ee caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga iyo deegaano kale oo hoostag. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi ka dhaceen duqeymo culus, kuwaasi oo sida uu hadalka u dhigay lagu waxyeelayay dad shacaba balse aan waxba ku gaarin ciidamo iyo cid kale totoona. Waa sida uu Gataja Uriida sheegay, waxa uu sheegay in aysan weli ka goonayn kooxda TPLF amaba aan idhaahday Abiy Axmed iyo siyaasa fawarka joojinta dagaalka, iyo in arrimahan wadahadal guud ahaan lagu dhameeyo. Waxa uu sheegay wareysi dheer oo warbaahinta caalamka siinayay in ay qasab tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaad. Waxa uuna cadeeyay waxa kaliya ah ee suurto gelin kara arrimahaasi in ay yihiin tanaasul in la sameeyo, iyo in ay ka go'naato siyaasa fawarka iyo Abiy Axmed in wadahadaladaasi wax lagu dhameeyo ama lagu soo gabagabay. Gataja Uriida hadalladiisu waxaad moodaysay in ay ka bedelan yihiin kuwii looga bartay maalmihii lasoo dhaafayna. Sidii aan barnaamijyadii hore idinku sheegnay, kooxda TPLF dhammaan hadalladoodu kuwa soo jilcay ayay u ekaayeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca dagaaladana u nuglaaday, oo xilligan aysan suurtageli karin ee dagaalka sii wadaan. Maadaama uu jileec soo food saaray, waata keentay in ay isbeddel sameeyaan oo ciidamada dowladda, maadaama ay culays ku hayaan iyo kuwa Eritrea, inay dagaalkaba ka tanaasulaan wadahadalladana ay aqbalaan. Waxay ku qasabtay midaas in Midowga Afrika wadahadalladoodii oo ay diidanayeen in midowgu uu hogaamiyo iyo wakiilkooda ama ergiga gaarka arrimahaas u xilsaaran oo ah madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo inay hadda aqbalaan, inkastoo ay ku xireen shardi ah in wadamada caalamku ama qaar ka mid ah madaxda caalamku ay qayb ka ahadaan oo aan lagu daynin keliya midowga Afrika arrimahan socda. Dagaalada tan iyo maanta ilaa shalay gelinkii dambe gobolka Walkeyt iyo xuduudda Suudaan iyo Ethiopia u dhaxaysa ka socday, iyo sidoo kaleeto ciidamada Eritrea oo la sheegayo weli in iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan dhinaca waqooyi iyo weliba galbeed waqooyi ama waqooyi galbeed, iyo sidoo kaleeto marka la fiiriyo dagaaladii oo iyaguna dhinacan Amxaarada deegaanadooda ka socday oo weli sii socda, taasi waxay muujinaysaa in aysan xaaladu dhaweyn. Intaas waxaa sii dheer duqeymo diyaarado aan duuliyo lahayn oo iyagu aan kala joogsi lahayn muddooyinkii ugu dambeeyayba. Xaaladuna weli waa ay taagan tahay ilaa iyo haddana, dhinacyadu xabada ama xabad joojinta si rasmi ah ma aysan u qaadanin, maadaama oo la filayo wadahadaladu inay bilowdaan. Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay marar kala duwan ku celceliyeen in ay diyaar u yihiin iyagu wadahadalada iyo wanaaga, laakiin kooxda TPLF in aysan arrintaas iyada diyaar u ahayn ayay marar kala duwan sheegeen. Waxay caddeeyeen suurtagalnimada haddii kooxda TPLF ay tanaasulaad samayn weydo
ama arrimahaasi ay ka bixi weydo in waxa kaliya ay quran dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia u yahay dagaal culus oo ay kooxdan ku qaado si meel loo saaro amaba waxyaabaha ay ku fikirayaan meesha looga saar. Qaar ka mid ah danjireyaasha waddanka Ethiopia ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay xilligan in dawladda federaalka Ethiopia iyo waliba wadamada kale ee caalamka ay iskaashi buuxa ka sameeyaan arrimaha ku saabsan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ee kooxda TPLF lagu jir. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la fahmo TPLF waxa ay doonaysa kaliya inuu dagaal yahay ee marnaba wada hadal uusan jirin. Sidoo kale tana waxa kaliya ay nacaf iyo wanaag ay moodaan inuu dagaalkaasi yahay bedelkii ay eegi lahaayeen masaalixda deegaanadooda. Waxay dawladda federaalku intaa ku dartay in dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira deegaanada Tigreega ee in gargaarkii bini'aadamtinimo la gaarsiiyo ay TPLF diidan tahay micnaheedu ay tahay in aysan xitaa shacabka deegaanada Tigreega wanaag u rabin, waxayna sheegeen in iyagu ay shacabkooda dhibaatooyin kala duwan u geysteen. Duqeymaha ka dhacay Makala iyo meelo kala duwan oo deegaanada Tigreega ka mid ah meelaha la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah warbaahinta, gaar ahaan xaruntii ay lahayd warbaahinta Dimitsi Wayana oo si weyn afka Tigreega ugu hadasha in muddo ana waxyaabaha deegaanada Tigreega iyo xaaladaha kala duwan mar walba dunida la socodsiin jirta oo luuqado dhowra ku baxdo ay ka mid tahay luuqadda Amxaariga Tigreega iyo Ingiliishka intaba, ayaa hadda waxaa la duqeeyay xarumaheedii ama goobihii ay ku lahayd magaalada Makala ee caasimadda deegaanka Tigreega. Waxaana la sheegay inuu burbur xoogani soo gaaray xarunta Dimitsi Wayana warbaahinta ku hadasha afka Tigreega. Dawladda federaalka waddanka Ethiopia weli ma aysan ka hadlin arintaas iyada ah iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Waxaa kaleeto oo isagana safar uga baxay waddanka Ethiopia Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ku sugan waddanka Kenya, halkaasi oo uga qayb galay caleema masaarka madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee waddanka Kenya. Sidoo kaleeto madaxda caalamka iyo weliba xubnihii arrimahaasi ee waa wada hadallada ka shaqeynayay dadaalo ayay wadaan, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay wada hadalladu si toos ah foolka foola mar kaleeto u bilowdaan si xal waara looga gaaro arrimaha ka taagan waqooyiga waddanka Ethiopia iyo dagaalka u dhexeeya kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaleeto isku meendhaafsan yihiin. Mar kaleeto dawladda federaalka waddanka Ethiopia eedaynta Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay'adda jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayay eedaynayaan, waxayna sheegayaan in uu markasta caqabado kala duwan ku hayo dadka iyo weliba deegaanka. Waxa ayna sheegeen in uu in muddo aba ka shaqeynaya Adhanom sidii kooxda TPLF ay guulo u gaari lahayd wadamada caalamkana uu uga dhaadhicinayay arrimahaas iyaga ah, kuwaasi ay ku tilmaameen waxba kama jiraan iyo in uu yahay nin dhinac u xagli. Dawladda federaalka waddanka Ethiopia marar kala duwan ayay ku celcelisay in loo baahan yahay in Adhanom uusan ahayn qofkii xilkaasi u qalmayay, loona baahan yahay in isbeddel laga sameeyo ama lagu sameeyo shaqadiisa lagulana xisaabtamo waxyaabaha uu u hayo hay'addaasi, iyagoo fariin u diray madaxa u qaabilsan ama ee jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa Antonio Guterres, oo ay u sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Adhanom lagula xisaabtamo waxyaabaha uu sameynay. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa waddanka Ethiopia ayaa iyaguna waxay soo dhaweynayaan wadahadalladan iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan uu wajahayo waddanka Ethiopia, oo ay dhammaantood ku tilmaamayaan in ay lama huraan tahay middaas iyada. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli wadahadallo in muddo la naawuliyay kadib dagaaladii tobankii maalmood ee lasoo dhaafay socday ama laba toddobaad iyo weliba dheeraad socday, in hadda ay diyaar u yihiin dhinacyadu in ay dagaalka joojiyaan wada hadalla ay aqbalaan. Laakiin si wadida dagaalada iyo tallaabooyinka kala duwan ee sii socda iyo eedaynta dawladda loo jeediyey ayaa laga yaabaa inay curyaamiyaan wada hadallada. Sidaasi la mid ah, kooxda TPLF ayaa laga yaabaa inay marmarsiinyo ka dhigato dadka arrimaha siyaasadda geeska indhaindhayana waxay leeyihiin way adag tahay suurtagalnimada
ay ku soo gabagaboobi karto arintaas iyada ah ee la xiriirta dagaalada iyo in wada hadalladaasi ay miro dhalaan marka la fiiriyo xaaladda guud ee ka jirta xilligan guud ahaan waddanka Ethiopia. Dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaasadeed oo axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga barwaaqe ee talada waddanka Ethiopia haya ayaa iyadana ka socda gudaha, kuwaasi oo inta badan masaalix lagu raadinayo madaxda diimaha ayaa ugu baaqay dhinacyada maadaama sanad cusub Ethiopia gashay in wada shaqayn iyo nabad loo guntado, xaggaasna la isu beddelo guud ahaan marka la fiiriyo xaaladaha xilligan jira. Tan iyo kulanti dambe ama hasanti.